bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 23/2020, waxaa la furayaa ballaarintii dekedda Berbera oo berito la dhici doonta. Ballaarinta dekedda Berbera runtii waa fursad aad iyo aad u weyn oo dhaqaale, oo horumar, oo u soo korodhay Somaliland. Haddii saa tahay, waxaynu u baahannahay inaynu noqonno dad u diyaarsan, fahamsan fursadda dhaqaale ee inoo timi, ee inala joogta, sida ugu fiican ee aynu uga faa'iidaysan karno. DB Wall ama shirkaddan laga leeyahay Dubai ee maalgashi ku samaystay dekeddeenna, intaanaynoo iman, muddo ka hor bay daraasad ku samaysay faa'iidadii ka heli karto waxa uga soo kordhi kara haddii ay gasho mashruucan ballaarinta dekedda Berbera. Cilmi iyo daraasad bay ku dhiseen, ku qiimeeyeen, innagana aynu la yimaadeen. Markay soo ogaadeen taas, ay soo xaqiiqsadeen. Haddaba maxayna la gudboon innaga? Waxayna la gudboon inaynu taa iyo mid ka fiicanba samayno oo aynu daraasadeyno, eegno dhan kasta maxaa inuugu jiri kara fursado dhaqaale ee dadkeena ugu jiri kara. Taa waxaa looga baahan yahay inay horseed ka noqoto, dowladdu ka noqoto, sidoo kale sharaa'iga ganacsiga iyo ganacsatadu ay ka noqdaan horseed, inay howlgeliyaan dhaqaalayahanka iyo aqoonyahan kala duwan ee arrintan ka bixin kara daraasad iyo iftiimin ka bixin kara, inay howlgeliyaan si loo helo xog rasmiya oo dhan kasta taabanaysa, si aynu uga faa'iidaysano mashruucaas muhiimka ah. Haddii kale waxaan noqonaynaa un dad iska taagtaagan, iska jooga. Waxaynu baahannahay dhaqaalaha ka soo baxaya iyo fursadaha dhaqaale ee imanaya, hadday noqoto gaadiid, mid dhulka mara iyo mid badda maraba, hadday noqoto sharaa'i kale ka ganacsada, fududeynta howlaha ee logistika loo yaqaano, hadday noqoto wax kasta oo ku jiri kara inaynu dadkeenu u diyaar garoobaan, lasu diyaariyo hab ka duwan habkan hadda u shaqeyno, oo la abuuro isutagyo iyo unions ka midaysan danahooda oo howlaha agaasima oo meel uga soo wada jeeda. Waan dareemi karaa malihin weli adduunku inama aqoonsan oo meelaha qaarkood waxyaaba caqabada inaga hor iman kara, ha ahaatee si aynu u gudbi karno taa lafteeda oo aynu u heli karno marin kale oo aynu u mari karno dhammaan danaheennaas, aynu noqono dad lagu dul shaqaysanayo, laakiin aynu noqono dad dadka la shaqaysanayo. Taasaa muhiima. Arrintaas mar labaad baan ku celinayaa, waa inaynu fahamkeena ballaarinno oo eegno, daraasadeyno maxaa dana dhaqaale iyo fursado aynu ka faa'iidi karnaa dadkeena iyo dalkeena uga faa'iideyn karnaa, si ay dekeddaas Ilaahay ina siiyey ay u noqoto mid waxa ka soo baxaya iyo waxa laga helaya inta ugu badan ay galaan dadkeena. Waxaan ku soo afmeerayaa hadalkayga beyd ka mid ah gabiga Cali Jaahaabil: mar sidaa Berbera maalintii malagu soo jeexay, midigtii reer Soomaaliland buu ku dhacay malabkii doocan, malabka doocan aan ka faa'iidaysano.